رئيس الوزراء حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية مدن حمزة عبد بر وهي مدحونها دولة جبلات كجبلان هي مانت مقالة كسمايا كدقح دقي ودلامي وأفر كيلومتر اسكون حريسة قار كمدة حافظها مقالة كسمايا تاسو كمدة مشاريع هرمرنة دولة الفدرالية كهير جلنيسو جبلان رئيس الوزراء حمزة يا شيخ إن اسمها جد كاني وقيب إنك قادم دونه هرمرنة كاويا شرق عليها أمنية بلعدة يشقابور كا نولل مقاله واجد أصل وحواه لامي بواه نقال هذا دوي هاي السعود كذا دوي هاي قروح ذا ذي بلع ذا دوي هاي مركا جدكو وحوا وحوا قيمة بدر رنتي ومقال الله قسم أيوه مركا وانا نكون هم بليني لما أنتي وانا سووا هم بليني هنا سداس دار كيسان ده أفرج طبعا كاس أيوه ماشي كتير بان أيان عرق النميت لكن runtii dadaal badan oo la sameeyay oo aan kala hadlahayn alxamdulillaah waa 14 kaas noo kaas maanta way timid 14 nooyin kale iyo 400 kalena waa soo socdaan hal shardiin bay leedahay madaxweyne meeshii tii kaga marin lahayn la xoreeyo bamiyo hadii jidka dhulka la marin lahaa la xoreeyo waan hubaa jidka waa keenayna halkan iyo doolo baan ku taxaynaa hadii la yiraahdo waa shakil aan iyo meelo kale oo fara badan وأنا مركان ساس لي هنا ولغا يابا د وزيركو انو سن اادو شيغينا لكن تلمامها ساجرا حدنا ما بلان قادي كرنا هادو بري وي دحايسا ما دحاينو لكن waxaan uga shaqeynaynaa halkaas iyo meelo kale oo farabadan oo dalka kamidaba in corridor hadii waa weyna in dekedaha iyo la isku xiro ma aragtay suuqa caalamiga ah ee dariska aanahay in la isku xiro weyna socota hawshaas study goodina meelaha badan meelo badan bay hadda ka bilaaban doonaa waqti badan marka jidadka waxa waa infrastructure-ka ee horumarinta dalka ee tilmaanta u ah iyo si loo horumarinayo wadankeenana ee arintaas way ka way naga go'antahay hadii la yiraahdo ee priorities-ka waaweyn ee dawladdu ama xukuumadana ay leedahay ay ku jirtaa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ka wada mashruuc kala duwan oo ujeedku yahay in bulshada loo dhaweeyo adeegyada dawladda bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa kala wareegay dawlad goboleedka Jubaland xaruntii uu ku lahaa magaalada Kismaayo si dayactir iyo dib u howlgelin loogu sameeyo loona gaarsiiyo adeegyada uu bixiyo bankiga dhexe deegaanada Jubaland ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dib u howlgelinta laanta bankiga dhexe ee Kismaayo ay tahay tallaabo muhiim ah oo qayb weyn ka qaadan doonta horumarinta dhaqaalaha iyo in bulshada loo dhaweeyo adeegyada dawladda runtii saad u diyaariseen iyo sidaad loogu wareejiseenba aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa waana gudoonay waxaana rajaynayaa inaydaan dareemi doonin inay wax idiin soo kordhiso mooye adeegii ay qaban jirtay iyo sida idinku dhaweyd ama bangigu idinku dhawaa si ka weyn inay idinku soo dhawaan doono la idinku soo dhawaan doono adeeg badan aad uga baxsan doontaan horumar fara badan oo bangigu ku tallaabsaday maxaan ku dhahaa state-ka la keeni doono waxaan rajaynayaa in ay dad badani ay ka shaqeeyaan oo even shaqo abuur ayaa ku soo kordhaya marka waa qayb weyn oo ka mid ah federaalinta dalka dalku maadaama federaal yahay adeega dawladda federaalki waa in uu gaaraa dadka soomaaliyeed marka waa un qayb ka mid ah waajibaadkaas oo la gudanayo iyo federaalintii oo la xoojinayo hawsha uu qaban doono hadii la yiraahdo ama dawladda Jubaland ha u qabto ama ganacsatada Soomaaliyeed inta uu xamar ka qabto ayuu halkan ka qaban doonaa marka hawl aad u wanaagsan ayaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala inuu bangigu ku soo kordhin doono waxtar dawladda Jubaland marka la mahadsan tahay waana idinka gudoonay waxaan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeya hawlgalkeedana waxa waaye wasaaradda maaliyadda iyo gudoomiyaha bangiga dhexe iyo bangiga dhexe ayay hawshaas u taala marka waxaan rajaynayaa inay si dhaqso ah ay u hawlgeliyaan hadii la yiraahdo xaruntan iyo xarumaha kaleba وما سنتين أشرب الشير علي وربعين تقرنك مقالة كسمايو